habacsanaan tijirtay waxay ku soo gambadeen lugu shaar diimid iyagoo shaar boor khatara oo kitaabka ilaahay huwana yimideen laakiin markii hoos loo galay kitaab ilaahay ma wadin shirka wacyigelinta ka hortaga fikirka xaq jirka qabaariijta al-shabaab hormuudkan ay u yihiin wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo wasaaradda awqaafta dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa ka furmay magaalada jowhar ee caasimadda maamulka hirshabeelle qaybta wacyigelinta ayaa loo sameeyey ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala furmaha dagaalka iyo ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka hirshabeelle iyadoona ciidamada iyo saraakiishooda lagu dhiirigeliyey inay qabaariijta ay ka xoreeyaan shacabkooda islamarkaana ay ka dulqaadaan dagaalka ayna kula jiraan u niyastaan inuu yahay mid cibaado ah Sheikh Maxamed Xasan Cadle oo ka tirsan wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya qaybna ka ah wafdiga wasaaradda ku matalaya magaalada Jowhar ayaa dardaarankan u jeediyay ciidanka idan nimankaas iyaga oo nabigu saas u sheegay oo sidaas ah nabigu waxa uu noo sheegay Cali salaatu wasalaam dadka la dagaalamaya ee dhiiga u huraya ee ka hortagaya ha ogaadaano nabi Muxammad Cali salaatu wasalaam ayaa tamaniyay inuu la dagaalamo nimanka iyaga nabigu waxa uu Cali salaatu wasalaam لأن أنا أدركتهم لأقتلنهم قتل عاد وفي رواية قتل ثمود هدي أن من كان لكل من هليل لها والله بان كدرت واندل لها واندل لها سيد إلهي وبابئن لها سيد إلهي غير عاد أمر غير ثمود وبابئن taliyaha ciidamada madaxtooyada Hirshabeelle oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahadceliyay dawladda federaalka Soomaaliya oo howlo wacyigelin ah ka wada magaalada Jowhar waxaan kala u mahadcelinayaa labada wasaaradood oo xuquuqda iyo arrimaha diinta dawladda federaalka iyo heer state iyo heer federaalba markii ugu horeysay maadaama aan kaligay meeshan ka soo muuqday waxaan wakiil ka ahay booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maqan yahay taliyaha booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle oo waxa ku maqan yahay wasiir ku xaanka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Hirshabeelle iyo wasiir dowladaha wasaaradda awqaafta dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhankooda hadalka qaatay waxa ay sheegeen inuu soo dhamaaday waqtigii shacabka lagu marin habaabin jiray wararka been abuurka ah baaqi madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ka jawaabay oo yiri qooxdaas argagixisada waa in la dagaalama waxaa tihiin awalan dadkii ka jawaabi in nimankaas la dagaalama karo lagu dhirin karo in nimankaas umada Soomaaliyeed ee dibka ay ku hayaan laga dulqaado rabnaa in marka koobaad ogaano dadkan la dagaalamayna dad noocaas inay yihiin la dagaalankooduna inuu yahay waajib si culimada ay noo sheegeen kii anaga naga dhinto oo mujaahidiinta kamid ah ahlul janna noo noqonaya kii ayaga dilaahin ahlul janna noo yahay oo insha Allah ilaahay dambigiisa dhaafisay ilaahay ka rajaynayno laakiin niyad jihadku maxuu yahay anniyah qof kada la dagaalamay gaal hada la dagaalamay laakiin aadan niyaysan jihadki waxa uu ka noqonaya meel cid la ayuu ka noqonaa waa inaad dhirin tahay waa inaad ogaataa qofka la dagaalamay inuu yahay qof diinta islaamka been sheegaya waa inaad ogaataa qofkan inuu yahay qof banaystay dhiigaada inuu banaystay qof muumin ah tahay salaadii tukatay salaad subax tukatay adigoo tukanay ayuu dhiigaada sii banaysanaya marka insha Allah taas inaan ogaanno waxaan kaloo rabnaa ciidanka dhexdooda akhlaaqiyad inaad loo wanaajiyo Cabdiraxmaan Xuseen Umar Wadani warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Jowhar